ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Nugaal iyo gobollada ku dhowdhow in doctor Cali Maco Aweso ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan urku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu tegi doono magaalada Garoowe wixii ka dambeeya 17-ka bishan. Dakhtarka ayaa howlo caafimaad ka samayn doona magaalada Garoowe. Dakhtar Cali Maco halkaas idinkugu diyaariyay isbitaal weyn oo qalabkiisa loo dhammaystiray. Waxa uu ku qaabili doonaa bukaanada soo booqda xaruntiisa caafimaad. Halkan waxaan rabaa horta inaan ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Puntland, Sool iyo Sanaageeceen, Somaliland iyo meelahaas oo dhan, agagaarkeeda oo dhan. Waxaan leeyahay wixii 17-ka ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Garoowe, hadduu alla idmo, wixii 17-ka iyo wixii ka bacdi ah inaan magaalada Garoowe ku sugnahay, hadduu alla idmo, qof allaale qofkii danaynaya oo ka mid ah Puntland oo dhan ama Soomaalida goboladeeda oo dhan ama Sool iyo Sanaageeceen ama Somaliland iyo mataqaanaa awdal laftigeeda aan ku daro maaragtii Bowrama iyo agahooda kulli inta Soomaali oo dhan ama Itoobiya oo looga yimaado, waxaan leeyahay kusoo dhawaada 17-ka wixii ka bacdi ah muddo cayiman oo 6 weeg ah, ilaa 2 bilood baan joogi doonaa hadduu alla idmo. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Flemis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha ee Qurquro. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.